maamulka shabeelaha dhexe ayaa waxa uu degmooyinka hoosaga deegaankaasi u qabtay barnaamij ku saabsan maamul baahinta deegaanadaasi. warbixinta warkan waxaa noo soo dirtay xaawo daa'uud ladan oo jawhar noga soo waranta. waxaa maanta magaalada jawhar ee xarunta gobolka shabeelaha dhexe ka furmay barnaamij maamul baahin ah oo socon doono muddo 6 maalmood ah, kaasi oo looga hadli doono arrimaha federaaleynta iyo sidii bulshada shabeelaha dhexe looga dhaadhicin lahaa federaaleynta iyo weliba qaadashada nidaamka federaalka oo hadda uu dalka qaatay. gudoomiyaha degmada jawhar cabdulqaadir cabdulle maxamed buurfuule oo ka hadlay xafladii lagu daahfurayay barnaamijkan maamul baahinta ee ka furmay jawhar ayaa sheegay in ahmiyad weyn uu u leeyahay barnaamijkan shacabka shabeellaha dhexe. wax badan bay isugu jiraan, ay xambaarsan yihiin ereygankan federaalka wuxuu xambaarsan yahay waxaa la yidhi khayrul kalaami maa dalla wakhal, macnaha hadal waxaa ugu wanaagsan midka yiraahdo macna weyn kooba. marka waxay noo soo koobayaan ay aragtidan u ururinayaan wax kale maaha, hadhow dib dambe inuu muran oga imaan. gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka shabeellaha dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe abuukar cali maqaney ayaa sheegay in federaalka uusan ahayn wax ay hadda cusub tahay qaadashadiisa, balse ay muhiim tahay in la fahmo qaadashada nidaamka federaalka shacabka shabeellaha dhexena lagu baraarujiyo maadaama uu soo gaarayo hadda nidaamka federaalka. federaalizmka dowladda soomaaliya way qaadatay oo hadda yacni ma fiican yahay iyo ma xun yahay laga doodi maayo, doodeeda ma taagna. soomaaliya qaadatay dowladda hadda oo madaxweynaha ka yahay xasan sheekh maxamuud, dowladdii ka horreysay oo an naftiida aan ka tirsanaa xildhibaanka ahaa, iyadoo markaa federaal ah ayaa markaa xildhibaanimo noqday. dowladdii madaxweyne sheekh shariif waa xilligeedii dhammaaday ayadoo waddanka uu federaal qaatay. marka yacni arrintaasi arrin hadda maanta cusub oo la leeyahay ma noo fiican yahay mase waa noo xun yahay laga hadli maayo. ee waxaa la rabaa un federaalizmkan waa noocyo kala duwaya, adduunyada qaabo kala duwan loogu dhaqmaa, bal wixii fakar aad qabtaanna inaad ku biirisaan aqoontiinna ah, wixii ladiin soo xulay waa inaad expertitiin oo aqoon-yahanna tihiin, bal aragti ahaan siday wax ku toosi karaan kalena faa'iidaysataan ayaa loo baahan yahay. marka meesha ay ka soo baxdo yacni wax jawaab oo cunis ma karto arrimihii federaalizmka ahaa iyo talooyin badan oo lagu dhisi karo. bulshada reer shabeellaha dhexe ayaa ah kuwa hadda ku baraarugayo qaadashada nidaamka federaalka, waxaana jirta in caqabadaha hortaagan dhismaha maamulka hiiraan ee shabeellaha dhexe ay ugu weyn tahay shacabka labada gobol oo aan fahamsanayn federaaleynta, waxaana la filayaa 6 maalmood kadib marka uu soo gabagaboobo barnaamijkan maamul baahinta uu wax badan ka bedeli doono aragtida federaaleynta ee shacabka shabeellaha dhexe. xaawaladan daa'uud nuur raadiyaha iyo TV-ga SBC Jawhar.